قدوميك حيوانا قراها شعبك قدوميها محكمة السراء حلوانا وشرفت لي دمان انت كلا اينا لجوتا قيوها كلا دوين هاي اداها الدولدة ايو بلوشدة با مركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحان دريما يا مدينة قدومي فرحب ادوين كالتوني si guud ay siiyeen oo kala hadlayeen walaalahayga sharafta leh xilibanadeena qaranka isla markaana waxaan dareemayaa culays aad u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku saleysan tahay in ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeena yaalla marka la isku maajgareeyo ama la isu balance gareeyo cabsi badan bay gelinaysaa laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka ii siiseen inaad ii garab istaagi doontaan waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doono haddii ilaahay idaado kaftan yar haddaan ku daranaa waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la isfiraa ilaahay idinkiis waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore khudbad ma aha kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad ilaahay idinkiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan waxaan runtii idinka mahadcelinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii hurinimada ahayd aan ku soo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey maantana waxay maraysaa in golihii filinta ilaahay idankiis aad chiefkoodii ansixisaan si loo soo dhiso war badan iguma jira hadda xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii ilaahay yidhaahdo laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad idin mahadceliyo waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha